shirkada daabacaadaha iyo xayaysiisada ee sagal jet ayaa deeqo busayaal gaarsiisay isbitaalka dhimirka ee Maandhaye iyo sidoo kale xarunta agoomaha ee Cumar bin Khadaab. Waxana deeqdan in busayaasha ay shirkada sagal jet ay soo gaarsiisay isbitaalka Maandhaye ka warbixiyay gudoomiyaha shirkada sagal jet ee gobolka Togdheer Maxamed Daahir. Isbitaalka Maandhaye ee lagu daryeelo maskaxda ka naafaysan annagoo ah shirkada sagal jet xafiiska Burco, waxaan halkan keenay kaalmo aanu doonayno inaan ku wareejino isbitaalka. Annagoo doonayna inaan kaga qayb qaadano daryeelka dadka naafada ah. Halkan waxaa nala jooga gudoomiye ku xigeen golaha deegaanka degmada Gurco iyo xildhibaano iyo agaasimihii isbitaalka guud. Marka waxaan doonaynaa inaan hadda ku wareejino 30 buste oo laba nafar oo ah deeq shirkada sagal jet ay ugu talagashay inay gudoonsiiso ama ku wareejiso isbitaalkan Maandhaye. Agaasimaha isbitaalka Burco ayaa sidoo kale maayirka degmada Burco ayaa uga mahad celiyay shirkada sagal jet deeqdani ay soo gaarsiisay isbitaalka dhimirka ee magaalada Burco. Sagal jet qaybteeda Burco run ahaantii garatay dhaxantaas oo dhacday awgeed inay deeq busteyaala soo gaarsiiyaan isbitaalka, welibana qaybta maxay soolay dhimarka ama maxay soolay dadka xiskoodii waayay. Run ahaanti waxaa leenahay jasaaka la khayr jazaa halka oo saartay in ilaahay idinku bedelo maxay soolay khayr. Sagal jetna waa aragtaan maanta inay damqatay. Waxaan leenahay ha la isku daydo oo qofku ilaahay subxaanahu watacaala wasaabiquu ilaa maqfirati markile wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, ilaahay diintiisa in badan baa tartama oo khayrka ku tartame. Waxaan leenahay cidii waxaysow cidii baahan ee ehelkiina ha ka shaqaysanana una marka ka shaqaysataan waxaan ku soo celiya boqolkiiba hal haddaa ku soo celisaan waa waxtar. Shirkado badan baa magaalada jooga aad u shaqeeya, iyagana uma mahadnaqayna sagal jet mar labaad iyo mar saddexaad. Maxamed Daahir iyo ciidankiisa halkan marka maanta jooga, waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakay. Waa dad ilaahay subxaana wa tacaala maankoodii uu ka qaaday. Marka hore waxaan ilaahay weydiinaa ilaahay maankoodii usoo celiyo oo ma waayo inay imtixaan inaga laynagu imtixaamayo laysku eegayo weeye. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Mar labaadka shirkada sagal aan u mahad celinayo dadkii maanta ugu nuglaa ayay garatay inay deeqda oo weliba maalintii u baahnaayeen oo dhaxan fara badan dhacayso. Geesta kale waxaa shirkada daabacaadaha iyo xayaysiisada ee sagal jet ay gaarsiisay deeq busayaal ah xarunta agoomaha ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Burco. Xarunta Cumar bin Khadaab ee agoomaha magaalada Burco busayaasha ay ugu talagashay shirkada sagal jet inay kaga qayb qaadato daryeelka bulshada. Hadda waan ku suganahay xarun agoona oo aan cidina damaanad qaadin oo dad kale ay dee muxsiniinuna ay wadaan. Annaguna waxaan ugu talagalnay waqtigan hadda lagu jiro ee waqti qaboobaha inaanu adeega ugu habboon ee hadda ay u baahan yihiin kaga qayb qaadano. Waxaan u keenay hadda 70 bustayaala, waxaa nala jooga maamulkii xaruntan. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya xaruntani agoomaha ee Cumar bin Khadaab ayaa uga mahad celiyay mas-uuliyiinta shirkada sagal jet deeqdani busteyaasha ay soo gaarsiiyeen, iyagoona sheegay in deeqdani busteyaasha ay kusoo beegmatay xilli loo baahnaa. Maamulka gobolka Togdheer oo ugu horreeya maayirkii Sheikh Maxamed Muraad, mar labaadkan waxaan mahadnaqayaa shirkada inoo keentay bustayaasha waqtigii loogu baahnaa ee maxay tahay dhaxanta daran ay dhacaysay. Waqti aad iyo aad loogu baahan yahay oo dhaxan ba'ani ay ka dhacayso gobolka, caruurta agoonta ah ugu soo deeqay bustayaasha. Aad baan ugu mahad celinayaa, ilaahay ha idin barakeeyo. Salaatullahi calayhi wa aalihi wa sallam. Yatiimka iyo agoonka waa ka hadlay, xadiis fara badan baa uu kaga hadlay, ilaa uu nebigu isla dheeririyey qofka maartay kafilu yatiimka, ana wa kafilu yatiimi kahaateyni fi ljanna calaa macna alxadiis. Saas oo kulu ah xadiisku aniga iyo haddaa nebi maxamed ah, saasaa nebigu leh, iyo qofka kafaalo qaata qof agoona maaha xarun dhan inaan samayso maaha, xataa inuu qof agoona haddaad kafaalo qaato aniga iyo qofkaasi nebigu wuxuu yidhi sida labada farood baan jannada ku nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ka soo saarteen wax khayr leh idigu bedelo. Bulshada kale reer Burce, shirkada sagal la midka ah, ganacsatada weliba ka laga yaabay inay kana lacag badan yihiin kana wax soo saar badan yihiin, waxaanu leenahay war waxaa dadka dibadda laynoogu keenaya, dad aynaan isku diin ahayn oo isku dad ahayn inoogu keenaya, waa shirkadaha yar ee meelahaas unba wax laga soo qaadee. Ku dayda baan leenahay shirkada sagal, shirkadaha reer Burco ee wax soo saarka badan low, waa dadkiina nugul
ee arkaysaan ee maalin walba idinku hor een maxay haydeen baabaaya war wax Ilaahay ugu dhawaataan oo waxna idin taraya een ku deed baan la sida shirkada sagal anaguna insha Allah ta'ala een ka maamul ahaan gudoomiyahan weynaanay wax ee labada meeloodba awl qorsheyn ugu jir jirtay imkana aan qorsheyashayda sanadka waanu insha Allah ta'ala waxa wadeeda waa ku darsanayna Abdullahi Hudayfi Television ka caalamiga Arial Burco.